howlgalka midowga Afrika ee ku meel gaarka ah Soomaaliya aadmis ayaa Muqdisho ku qabtay munaasabad ay ugu dabaaldegayeen 60 sano guuradii ka soo wareegtay iska xornimada dalka Uganda. Waxayna bogaadiyeen doorka ay ku leeyihiin ciidanka militariga iyo booliiska Uganda ka qayb qaadashada soo celinta nabad iyo xasiloonida bariga Afrika. Sidoo kale waxay sheegeen in dalka Uganda uu ahaa waddankii ugu horreeyay ciidamo u soo dira Soomaaliya sanadii 2007. Uganda waxay ahayd waddankii ugu horreeyay ciidamo u soo dira Soomaaliya sanadii 2007, waxaana ku xigay dalka Burundi, Kenya, Ethiopia, Djibouti iyo Sierra Leone. Howlgallo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, yaana ciidamada Uganda iyo Burundi, waxay uga qabsadeen Al-Shabaab magaalada Muqdisho oo dhabaha u xaaraysay howlgallada kale ee lagu guuleystay ee guud ahaan Soomaaliya. Ciidamada booliiska Uganda ee qaybta ka aadmis ee ka howlgala Soomaaliya ayaana qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 60-aad ee ka soo wareegtay xornimada dalka Uganda. Howlgalka aadmis ayaana bogaadiyay dadaalada ay wadaan ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya. Intii ay socotay munaasabadda, taliyaha ciidanka aadmis ayaa ku ammaanay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni sida uu u suurtageliyay ciidamada dalkaasi inay ka qayb qaataan howlgallada nabad ilaalinta Afrika. We can never forget the wise and bold decision by His Excellency President Museveni for deploying the UPDF. Madaxweyne Museveni waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh markii uu ciidanka UPD u soo daabulay Soomaaliya xilli uusan jirin dal Afrikaan ah oo diyaar u ah, ayuu yiri taliyaha ciidanka aadmis oo munaasabadda xariga ka jiray. Go'aankii geesinimada lahaa ee taariikhiga waxa uu saldhig u ahaa in dalal kale ay ku biiraan oo ay gacan ka geystaan soo celinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Madaxa xafiiska taageerada qaramada midoobay ee Soomaaliya, kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay Lazian Filibeto, taliyaha booliiska aadmis, kaaliyaha taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidanka booliiska Uganda ee qaybta ka aadmis oo dhankooda si wada jir ah munaasabadda uga hadlay ayaa bogaadiyay doorka Uganda ee ka qayb qaadashada howlgallada geeska Afrika, waxayna ugu baaqeen inay sii wadaan dadaalkooda inta dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Will attribute it first to the Ugandan troops that risked their life, followed by others. We cannot be here as troop contributing countries if our military counterparts are not here. Let us reflect on what binds us together as a nation and the people of Africa. It is humanity, solidarity, combined with diversity. With the prevailing peace back home, we can only look to the future with optimism. And it's our duty as Ugandans to preserve the gains made this far. Mohamed Dahra Abdullahi, Shabelle TV, Muqdisho.